الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هلكن وحن كجوغنا قدقي دفاع دولة بوتلان ملكتا وحا يحيى عبد الله يتم عبد الحرسي ايوه عبد الله قرانشال وحن هلكن رمنا انا كجوا بعد ذي كدع ذي حالي بورها علم ذو قبل كسناك دولة بودلان وحي وشيغيسا شعب بودلان ومدة الصومالية يباشا عالم كا الحلي او بشا تون اهيد لبو 2018 لبو دي كوني سديدي طبعا سغدي بها اني ارقيسة عالمية اي الشباب يوخ ماليسيات كهد جيسا ويهو قامين ايان سراكيل كتير سن ماليسيات كهد جيسا سراكيشاس oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo sarkaalka lagu magacaabo maxamed cabdullaahi battar kana tirsan guutada sideedaad ee maamulka hargeysa una dhashay beesha isaaq habar jaalo isla markaana degan magaalada ceergaabo xalay ay weerar ku soo qaadeen saldhigga ballikhadar ee buntland halkaasna ay kala kulmeen jab xoogan dimasho badanna ay ka soo gaadhay waxaa soo gaaray ciidanka Puntland khasaare kooban si geesinimo leh sharaf leh ayayna isaga difaaceen isagana caafiyeen waxaan sidoo kale wax xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in maamulka Hargeysa iyo argagixisada caalamiga ay isku milmeen kana midaysan yihiin waxyeelaynta iyo degganaansho la'aanta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed marka laga reebo maamulkooda maamulka Hargeysa sidoo kale Puntland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Hargeysa in duulankaas ay hoggaaminayaan maamulka Hargeysa iyo Al-Shabaab looga dan leeyahay oo keliya in looga jeedo in looga jeediyo indhaha caalamka duulanka xasuuqa iyo caburinta ay ku hayaan shacabka gobolka Soo gaar ahaan magaalada Lascaanood ugu dambeyn dowladda Puntland waxay u sheegaysaa shacabka reer Puntland in dowladoodu ay ku filan tahay kasafaynta buuraha caalmadow ee gobolka Sanaag iyo Hayland maleeshiyaadka Hargeysa iyo Al-Shabaab oo ka dhigtay dhufaysyada iyo xoreynta gobolka Soo.